السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسودو هذا هي واخوكيني مركلتي فيديو عصو بس حاب تقالي كسودو هذا يقول عصو بتاعي وحكا عود سنعنا سبسكرايبي سارتو لايك كومنت شير سحب هذا لسيو ذاك ان شاء الله سودو ياكولي هاي ان واد مهد سنتين سودو قروحي بذانا ديو حرنتين ما انتش كذا نظيف سنعنا ان شاء الله اني لو بلود امركي كسوري قطو اما بيل een ayaan waxa sameeyaa jikada dhan waxa ku jira ka bixiya meel kastaan ka dhaqa meel walba ka nadiifiya marka weelo jidna ka bixiya hal wax ku karka bisa ku reeba ee fridge-ka inta kala waan ka bixiya marka markii aan maanta waxa la jooga maanta jikada hagaajin la insha Allah een qofay caawinayo wala shi caawinu marka ayada kaan rad ii heeso een weelashi iyo waxyaabaha kale ee markii la gaarno isla qabaneena duulaadmo marka adu waxa gacantaada ku sameysanaysid oo waxaaga galbaangaysatid wax walba meeshi ku yaalaan wixii ka maqan wixii halaysan wixii ka jabay wax walba ogtala ka taa qof inta u dhiibtay dhahayd ii samee waxa way ka dayac ma xitaa haduu qof ku hagaajina oo ku caawinayo aad tahay een maxaa la dhaha qof garab ku siinaa waxa muhiim ah inuu aad ka taxadirtid een maalmahan camal oo saan shaqada badan guriga looga wada qabanaa waa inaan qof ku caawinaa garab siisaa oo waxyaabaha sida adi rabto u baangaystaa meeshaa rabta adi dhigan kartid saa rabtid aa yeelan kartaa mafahanteen marka hadda waxyaaba iga dhadhamaada iska bixi weelasha qaar baakadii wax ka dhadhamaadeen kulli waan iska bixiyey caleenta si aanaa cabo maasha allah maadaama aan excess sameynoyo oon iska ridaayo miisaan badan iska ridooya insha allah waan soo geliyey maalinta dhan waxaan sameeyo caleentasna waa cabaa green tea-gana waa cabaa waxaas kalena waa whipping cream iyo icing sugar-kii waan soo bangay jikada waan soo nadiifiyey maasha allah weelasha dhan waan soo dhaqay kadib hadda waana soo tirtiray markaan dhaqaayo horaan ka qalajinayna weelasha kulli waan soo xareeyey digsida ewel waxay ii saarnaayeen miiskaas laakiin hadda waan ka bedelayaa waxa dhan man kala habeenaa mafahanteen qeybtaana soo saarnaya digsida insha allah na ii deeqdaar diginaya shan xabo waaye saddex digsi waaweyn iyo digsi gaaban iyo waxwaa birta meesha bay ii deeqda digsida haddana waxaan sameynaa bikeerida oo cabitaanka lagu cabo iyo kuwa shaaxa lagu cabo waxa dhan waxaan sameynayaa hal dhinac isku aan hal qaanada isugu geyn haduu ilaa idmo kuwaas yaryar markaa meesha geliyey waxoogoo way igula haboonaan waayeen caryadiiyaa meesha ka dareemay kuwa fruitka iyo ice creamkii waxaas aan ku sameysta waaye waan ka bixinayaa marka insha allah waxaa isa dhahay kuwa kalaas uu dhigi rabay marka way deeqdiisa waan ka bixiyey meel kaleetaa wax uga raadiyey baaquliyada xitaa markaa soo dhigay kadib waxaa arkay inay meesha ku qurxooneen waxaas dhahaa ko inta shaaxa iyo cabitaanada iyo waxa dhan hal dhinac iskugu marsi intaana meel aan dhiga waaye mafahanteen ayaka iyo saxamadooda yaryarka iyo jelmadooda waxa dhan inaa meesha soo wada geliyaa rabaa insha allah waa kana waa kusoo dhameeyey maasha allah sias qurux badan noqotay meeshan maasha allah si fiican usoo dhaqday usoo nadiifiyey qaanad kala imaaday bahlada oo wax la soo saarto waa iska tiiriyey maadaama haddii aan caadi u dhigo daaqada ma xirmeyso marka daa armaajooyinku ugu yaryihiin marka waa laba sareynaya mafahanteen sida wax kuugu hagaaga inaa adi samaystid waa marka baaquliyadu waa isku dhex rida lix xabo waaye saddex xabo oo pinki saddex xabo oo dhala caadi ah waaye kadib bakeeriyada yaryara oo fruitkii ice creamka lagu sameysanayaan soo qaaday meesha soo dhigay labo baaquli kalaa ii taalo saxmadan kor saaranayaa qeybaha hoosena waxaa gashtay weelasha kaleeto iyo beesh beeshin shabaqa iyaala weelasha ku gurtaa kadib ayakan ku aruuriyaa birta canjeelada daboolkeeda waxa dhan baasta miirka ninka meesha hoose geliya raashinka meelahaas hoosoo kalba bangistan fantin caanaha ciyaalkii waxaasa dhan intan waxaa soo saartay tarmuusyadan badanaa ma isticmaali markay marti imaaneyso ramadaanko kaleeta markaas la soo bixiyaa badanaa ma isticmaali markastoona daa isticmaasho bikaad rangiga
رنجي وذو كروي كعان فهمت مركب هذا نام استعمالي مش سكسارة مشي مدقارة استعمالنا مش وذلك باقول كان ميلنا قلي يا ربي أرماجي ذو كوري لكن وان واي ميلا قلي وياراتم فهمت قادوين كون سو ترتري دلوين كي وحدن باقول لك الو او باهنا هي مركز بسكو دون كشبتا يعني وكسو دو يستعيال كان ميلا كدوية ياكو دا سيوي كو عنايان فانت كدا ميل كو جلسيد ماركي كران وحدو من سو ترتري نظيف واي ولاش دا اسك ترترين برا بري كايلنا يا مركا ان قادو يمكن واكوان ان كل انت قصو كل غري يمديهي كاستيش كي جكدا واي ميسك حتى واسكا ترتر كرتام كو حكاغ داتو مغوغو ايو ما شاء الله إن هادن دين عام حاسو سارنا ماشس إن ماشي أو سوكت كي واحد وشيدا إنو غدو إن فريج كان ويالا كتل كي وحان سو ديكتاي إن باش عبدان كل وشيتو ما شاء الله وانك سو وذا أروري سو كلا بانجي واركتان كذا دان نظيف قروح كورنا شبقية دا ساي سارن إن وحان كسور تي مالبكا إيو توماتا دي وحيابا دير ديرو ماشي سي جلوايا وانكو غوري كوران سارتي هدينا حكالاتنا وحن سارتي وحيابا يعن كيغو يوكو سميست بسكوت كيو أرماجي دمي شكوري لكن ويحوغو ويكاون تاوال غار كرا جمبر لي فودا مفان تاد ومديرو أرماجي وينكين حوغو ويكا غاوين مرت إن شاء الله سحبت قالك سود وهذا إذن لا هاي مر لوادي مر سد حد آدي هذا وما تنتين سد قروح البدن دي بحرنتين ما شاء الله كومنتي دين قروح البدن لوا أركي غير بدن إلى هاي دين سيو سحبت إذا قالك سود وهذا بليز هذا يقول سبت هاي وحنكا عد سنة هذا يعني إن سبسكرايب يسارتو سد أقوم من نقطة سحبت مرور بحرن ودي رجلي سو إن شاء الله لايك تيا لايك بقيل يرجلنا إيتها هذه وحبة كاما دي بيسو إن شاء الله أقدم بنت واتنا جيكا سيدان قروح البدن يقصوا بحذي ما إن شاء الله إن هبينا لقارم كان وحدن دميجي يحس دخي إن اسك الساعة ما فهمتين نلقوان كدمية نلقبانان كاشيدان الحمد لله واقع بريي سبح لبعضا لمرويا والدالي شلدنا الفشقينا ما هنو هي مركا وحا سمينا ايا انا قراع دي ذا ان هرا اصو سميستي وان سو قليي هدا ربتد مركا ميسان كسكري داي وحيابا اعان عنو دن نو سو قلي قضا قراع عشو مركا ان شاء الله قراع دمان في ميزكا لو سمينا ايا عروفتي ايا مفانتين مركا مدام عشال دالي ساك هرد دا اسكا قداهي قراع يري سابو بسينا عاشق بدن مبقلاي بروت ايج كنير وقت بدن مكا قادة نيسو birtan dabka soo saartay ee waxa ku soo shubtay waxyaro saliita aad u badan oo xiris leh waaye in saliita aad jeceysha isticmaal kartaa marka aan saliida caadiga cunto iska isticmaal waya in basal yar basal aan si yar yar soo jarna intaan jikinka dabka saarin basal iyo toon yar isku soo karna xogo doorada way shirshir leedahay soomaa marka basasha iyo toonta isku shiishid carafe noqonaysaa qofka dooro cunin xitaa hadaa u geysa ma jikin cunin maasha allah uu ka helayaa wax yar leh basasha hal gabal waaye laba xabo toona kusoo darsanayaa kadib jikinkii aan kusoo daray waxaa ku darsanayaa filfil iyo huruud iyo barbarooni shiidan ee basbaas ma ku daraa marka in darataada ku darsan kartaa basbaas hadda maribina ku daro yogurt laba qaata camal ku soo darsanayaa xoogoo dhadhan kugu yeelaysaa biyo yarna wan ku dari doonaa insha allah si qoyaan yar uu u yeesho duu ilaa idmo ما شاء الله قراع يروس كفضود واي هدا مانت رندالنين فانت عشاك ديين كرتا قراع وقت بدن مكا قادن يسو
doorada ay jikinka karinaya wax badan mu aheyn rubac lo ahaa. Waxaa kusoo darsaday cusbo yaraan ku daray daarad maraq digaag ku darsan kartaa, maadaama asaga digaag yahay maraq digaag aan badanaa ma ku darsadiba. Marka waxaa sameeyay biyo yaraa kusoo daray basash iyo waxaa isku soo daboola barbarooni intay sii karayaan, dabkana aada u gaabiyo qoyaanka yarkaan ha dhameysto. Ciyaalka waxaa u shiidanayaa moos yar, marmar waxaa ugu daraa strawberry haduu ii yaalo ama kiwi, hadaa rabixta marmar waxaa ugu daraa tufaaxa ugu daraa hal xabo camal, marka xoogoo dhadhana yeelana. Saa subax kastaa wax gooni ugu dartid mooska, maasha allah caruurta way ka helayaan. Laakiin hataa mooska cad u geysid xalaya dhowr subax markay cabaan inay ka xiisa dhacaan ma fahanti. Maalin waxaa ugu daraa hada finteera ugu darayaa hal qaad sokor iyo dhowr qaad caano boor ah ku daray, waa usoo shiida insha allah. Shaax ilmaha la siiyan ma fiicna, ilmaha shaax kadiis hadaa shaax siisatid anikule imeyg shaax weligii ma siininba, inkastoo aada u yaryar yihiin haddana maba siiyi shaax, maba dhadhan siiyi xitaa, waan ka ilaaliyaa mayaqaanaan. Marka subax markaa shaax cabaysid ay ku arkaan ayaga, waxaa loo soo qaadaa galaaskooda oo mooska ama waxa ay jecel yihiin ama liin wax lee umir insha allah. Marka waatana quraacda ugu dambeyn, saan quruxda badan ay kusoo baxday soo dhowow insha allah. Waad mahadsantaa sida quruxda badan aad iigu xirantaa fiidiyogeyga u daawatay. Inta fiidiyogan ganxi ku kulmi doono waxaa kaga sii tagaya. Assalaamu calaykum.